السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا اذا السلامة اصحاب تقيمها اي قدر انت بموضانا وو الكري هو يوتيوب كا اغا دهب شو الكا ادنقا داوانا يسان اصغا نفتر كيس اصغا نفتر كيس اصحاب تقيمها اي قاياها مضانا وو السلام كدب ماتا وحنقلا يا waan daarsanahay maanta waan daarsanahay maanta waxaan ku daarsanahay nimanka afartan guursanay inaa dhaha afar guursado ayaan maanta galayaa afartana madaxa iga gashay maskaxda iga gashay afara loo baneeye alla kaad aragtaa ma yahay nimanka naagaha nafturkooda ba dhahanba nin balaha afar u banaana iyaga nafturkooda ku darsameen marka rabow waxaan leeyahay horta afarta markaad guursanayso waa markii afarta aad awoodo ama aad tii kale bal horta daryeesho tii kale daryeel ma haysato ugu bayacay oo wax ilaahay abuurto meesha ku haysa ma jirto iyadoo dhanba wuu dayacay oo wuu ka tegayba kaaga daran haddana markuu mid guursado oo mid kale ku daro sida uu tuu ala noolaa tii kale iloobayaa marka tuba tii dambe u jecel yahay tuba tii dambe ku dayriyaa ma fahanteen marka ani wax badan baan arkay afar meeshan weliba qurbahan afar laguma guursan karo qurbaha afar laguma guursan karo sababto ah way adag tahay xaaladiisa waa adag tahay hal baa ku jiraysa meesha la yiraaho maxay ahadan dowladda halunbaa u diiwaan gashan bal kuwi kale u xaggeed ku ogtahay kuwi kale xaggeed ku ogtahay xaq ma siinayo xaquuq ma siinayo biil ma siinayo waxba ma siinayo afara ii banaanay afka u dhac afar yaa u baneeyay ilaahay wuu kuu baneeye allah wuu yire laakiin wuu yire un inaad ku ekaato ma aha ood wuu yire un gurto marka saxaabay ma garanayo de inay xaladkeyd waxa la arkay marka nimara waxaan leeyahay bal horta tii hore kasoo baxa tii hore markaad kasoo baxdo ood maxay aheedaa tii hore meel soo saarto ood biilkeedii iyo maxay ahayd wax walba oo ninkii macnaha ilaahay xaqi ilaahay uu ku saaray aad ka soo baxdo ayaad maxay ahayd ay to kale aad ku dari kartaa tii kale dayacan to kale aad aadaysaa marka ma garanayo ma gogol cusub unbaad rabtaayo ma habeenba jaadar cusub unbaad raadinaysaa unbaan u arkay un anag habeenba jaadar cusub habeen walba sariir cusub yaa habeen walba shalmad cusubaad rabtaa inaad aragto marka ragow waxa la guursanayo ma aha shalmada ma aha maxay ahaadeen gabadha in la dayaco oo meeshan waxaa ka daran wuxuu kuleeyahay maxay iga baahanta aniga biilka waxaa siiyaana ahe dowladdaasaa siisaay kaaga daran dara kuwa inta joogaan ilmihii lacagtooda ku haystaa ciyaalkii yaryaraa wixii cunaayeen oo isaga dhalay buu ku haystaa uu leeyahay ilmahay biilkooda qaadataa ilmahay cuntadoodii bay waxyaadii bay qaadataa ilmahay gel lacagtoodii bay qaadataa dib gabadhi la dhibtoon gabadhi la ilmihii la rafani gabadhi la silaxsan gabadhi unbaa saxariirsan gabadhi unbaa un faagan jiidi asagii aawe adduunka ilaahay magaaladaa dad u kacdo waxa dumar ho un ilmaha u jiidayaan waro ninkii aawe nin male wuu suuq gale baayada ay cuni jireenna hadda waddanka waaba laga joojiyo male de kaale annaga na cuna annaka kaale na laqlaqa marka yaa afara ii banaanay buu kuleeyahay cunug yaro saqiira dad wax afar arrin marka u banaanay uu kuleeyahay saqiira dad wax weydiisa wuu kuleeyahay afara ii banaan war afka u dhace bal haqa yaa inaan soo hoyani inaan tii kale dayactirin meeshanu ka tag waxaa ka daran intuu ka tagaya afriku mid ku soo guursanaya naagaha afrika iska ilaaliya ragga afrika inta idinkaga imaadaan xagga waa beentiisa labadaa beri uu rabaa inuu kugu
kugu samaraysto kugu samaraysan raba xaggu tagaya gabar yar buu soo naag buu kasoo guursanaya kasoo meersanaya halkana kusoo noqonaya taleefonku ka dansanaya zam taleefon dambe kama qabanay maalin hore hadda waxaan arkay gabar taleefonka ka baafinaysa meeshan nin baa isaa guursaday wuu isaa meersaday markuu i guursaday ma kasaayay magaciis hebel hebelaa la dhihi jiray youtube kusoo galgali jiray wuu i qabaa ninkaasa ita ma garanaayo meeluu ka baxay bay kulaa marka raalli ahaada marka asxaabay inta ila fikradda ahaa oo kamantiga kusoo qora nimanka afarta ay uga dhagtay ani ma aqaana afartanayte ya meeshaan ka tagay waxay leedahay ninkii waa iga cararay wuu i guursaday magaciis magacii haddii la weydaata magaciisa saddexaan intama ka sayso nan youtube kusoo galgeli jiray waaye kulaad hebelna waa la dhihi jiray wallaahi beena u qabtaan maalin hore arkay iyadoo xabanayso ya wixii guursadaba ma taqaano inkaar qabtoy baasaboorka ninka wata unay u guursanay ninka baasaboorkana saa iskale waxba kuu tari maayo waxaan kuleeyahay gabar yahay adi nafta kaa guurkaada u fiirso markaad guursanayso ninka aada guursanay fiirso oo ku meesha kula jeedoo kula jooga oo taqaano oo berri aada maxay ahayd hadday ood kugu imaado hate aad meel iska marin karto guurso gabar yahay awaalaanine dibada u wada qafiirtaana gabdhayho dibada meeshan ama ma yaallo meeshan xabad ma taallo meeshan derbigana anaga mabalihiinba derbigan dad baa iskale gaal baa dhistay dalkeenna waan soo burburinay dalkeenna waan soo burburinay dibada dambaskan kasoo dhignay dal ma jiro dad ma jiro marka dumar ma jiro waa la baabi'iyey dumarka rag baa nacda ka dhigay oo baabi'iyey marka asxaabay waxaan idin leeyahay raggi baan cabasho ka nahay ragow cabashaan idinka nahay dumarka saaka daaya dumarka saaka daaya oo dumarka ha xumaynina dumarka la wanaajiyo warshad waaye caruur baa idin dhalaysaa dhibkiinni bay haysaa qaxarkiinni bay haysaa wax walbaad ku samaynaysaa dumarka saaha u gelinaya dumarka la ilaaliyo walaalayaalo marka saxaabay waan ku dheeraaday aan idin salaamay marka insha allah mac salaamada